السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن عباس أمين ودين سوق الدين دونا برنامج كوساسا عيارها. فضلا هدي أتكو عصبتها جنالك فضلا هداكو عصبتها جنالك سبسكرايب ده جنبالك كان كل فسي أدو قاتو برنامج ده أد نقطة عد غف يجوه ري أدا ود برنامج ده دين سوق الدين دونا. أوكي عاو وحنا كهلا يا كايلور نيفس أيه توس وأباري كايلور نيفس وبرتيرجي oo Real Madrid ayaa toos u abaaray weerarneyna kuna tilmaamay nin waalan Thibaut Courtois. Real Madrid oo asagana u dheela oo keeper ah, labada keeper ayaa is eedeynaya. Marka fadlan haddaad ku cusub tahay janaalkan haddaad ku cusub tahay subscribe dheh. Ilaa iyo January sumcaddiisa Courtois ayaa ahayd mid wanaagsan. Okay, cool. 17 gool ayuu badbaadiyay 4-tii champion ee ugu dambeysay. Marka waxaad dareemi kartaa inuu 17 gool badbaadiyay 4-tii gool oo ugu dambeysay champion uu la dhiilay. Okay, Courtois in la eedeeyo ma aha maadaama uu ahaa halyey goolal badan ka seef gareeyay Real Madrid. Waxaana ka mid ah 16 gool ayuu badbaadiyay 4-tankii ciyaar ee uu saftay Real Madrid. Ma ahan marka in Aubameyang kiibaha in lagu eedeeyo hal ciyaar ay ka hoos baxday maadaama 3 gool laga dhaliyay 3 gool iyo eber. Real Madrid ee jab weyn ku tahay. Okay, Real Madrid ayaa waxa uu kula guuleystay 3 champion iyadoo uu dheelay Navas. Navas ayaa waxa uu Real Madrid ku guuleystay 3 champion asoo u dheelayo Real Madrid. Okay, marka Navas taa waxa dareemi kartaan inuu yahay portier fiican oo kula guuleystay dhowr champion. Marka Navas naftiisa ma la yareysan karo. Marka Real Madrid portieryashooda ayaa is eedeynayo kiibarada waxayna isugu eedeynayaan arintaas. Ma fahamtay? Oo Courtois 3 gool laga dhaliyay. Mar la wareystay coachkooda Zinedine Zidane ayaa wuxuu yiri ma doonayo inuu Navas ka tago kooxda. Marka waxaa dareemi kartaa hataa Zidane inuu rabo inuu u joogo kooxda Navas oo ah portieri ay aad isugu haleyso Real Madrid. Navas wuxuu u ciyaaray Real Madrid uu dhehe wana ka tagayo wuxuuna ahaan doonaa ciyaartoy u dheela Real Madrid. Marka taasi waxaa ku dareemi kartaa in uu maxay ahayd coachkooda ninka oo waxay ahayd halyeyga oo coachka uu ah Real Madrid inuu doonayo inuu Navas sii joogo kooxda maadaama uu 3 champion kula soo guuleystay. Kooxda France ee PSG ayaa guul xar laga leh ka gaartay dhigeeda Real Madrid kulan ka dhacay garoonka Parc des Princes oo ay ku guuleysteen 3 gool ay kaga guuleysteen. Marka waxaa dareemi kartaa Real Madrid inay ku dhacday dharbax aad u kulul oo ah 3 gool in laga gabadiyay maadaama laga doonayay in ayada naftigeeda ay dadaal sameyso si ay hal gool hataa ama 2 gool camal ay uga dhalin lahayd. Rajadeed aad ayay u wanaagsanaan lahayd, laakiin hadda waa u jeedaan in dhulka lagu jiido Real Madrid oo 3 gool laga dhaliyay. Angel Di Mario ayaa 2 gool ka dhalay ciyaareed hore. Waa dareemi kartaa marka Angel Di Mario isagana laacib u dheela maxay ahayd PSG ayaa wuxuu 2 gool oo degdeg ka dhaliyay maxay ahayd waqti hore ciyaareedkeedii. Marka waa dareemi kartaa goolka saddexaadna waxaa u dhaliyay difaaca reer Belgium Thomas Mariner natiijada ka dhigay ciyaartaasi 3 gool. Marka waxaa dareemi kartaa in 3 gool iyo eber ay ku dhamaatay oo Real Madridna ay ahayd jab weyn. Fadlan hadii aad janaalka ku cusub tahay subscribe dheh si aad kambaleelkan hailmaamin si aad barnaamijyada waxyaaba ugu horreeya aan soo dhiga aad la socoto. Marka dhacdadan lagu leeyahay Real Madrid oo 3-da loogu dhuftay ayaa waxaa horey Liverpool ugu sameysay ayadana Real Madrid. Marka waa dareemi kartaa Liverpool ayaa Real Madrid hadda koor ku sameysay 10-kii Maaj 2019-kii mar 4 iyo eber ay ugu soo laabteen gigideeda Anfield. Marka dhacdadaas waxaa la leeyahay PSG-da ay ku sameysay Real Madrid hadda koor ayaa Liverpool iyo waxay ku sameysay Real Madrid. Marka Real Madrid waa ayadana waa ognahay inuu koox weyn ay tahay maadaama uu ka tagay laacibkiidii Ronaldo oo lagu tiriyay inuu ahaa mashiinka dhaqaajiya kooxda Real Madrid. Bal waan arki doonaa ciyaaraha soo socda iyo sida ay ku dhamaato iyo waxyaabaha championka soo socda Real ma arsan doontaa mise waa sidii unbaa loo geli doonaa.
bal waan isla arki doonaa champion-ka soo socda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaakina Abbas Amiin. Fadlan janaalka haddaa ku cusubtaha subscribe dheh.